farmaajo anigu kursigaa kuguma haysanno, madaxweyne kursigaa kuguma xawaadla kuguma haysto. Na dhaaf allah hadduu alla yahay naga aal warnaga hawlaha hadduu alla yahay. Dadka kuula jooga filla Soomaaliya oo dhagaha wax kugu sheega oon hataa tuulo ku lahayn hiireen oo anaa hiiraa ka soo kacay kuleh oo anaa hiiraa xildhibaanka ah leh bafiiri inta meesha degan yahay intuu la eg yahay waxa uu yahay ma garabsan kartaa garab muu noqon karaa cod ma heli kartaa meel habeen ma fadhiisan kartaa koob shaah ma kuu shubi karayaa war bal kuwa garabkaaga taagan oo kuu qosla oo nacamlayaasha balfiiri yah waxaan kugula dardaarma xawaad la dhaaf xawaalla haddaa waydo soomaaliya waydi xawaalla haddaa waydo farmaajow soomaaliya waydi farmaajow dadka fila soomaaliya joogo oo garbaaga ahoo meesha kugu simo waa xawaalla neceeb adiguna haddaa meesha ka tagta kaala kuma leh wallaahi subxii haddii lagu raacday kaala ina kulahay meel adugu orodana ma leh xawaalla yiraanuu ku keen ku dhihi karaa meesha badarka iska cun yah waxaan ku leeyahay farmaajow kursigaaga xawaalla uma socdee kursiga xawaalla dhaaf waa laguu sheegay ugaasaa kuu sheegay imaama kuu sheegay islaama abgaalana ma hasi imaamku waa kaasa weydii bal imaamka agtaadaa weydii xawaalla xaag xuu rabaade xawaalla adigaa wuxuu rabee waxna ka dhex raba maane abgaal ma dirirsanin aqoonyahaniinta abgaal ma dirirsanin duqowda abgaal ma dirirsanin ugaasada ma dirirsanin ma dirirsanin laakiin waxa dagaalsan waa farmaajo iyo xawaadle shirkan jiraad oo ku saabsan yahay waayahan barnaamijyada socdo oo hirsabeelle iyo dowladda dhexe iyo beesha xawaadinta ka dhexaysa facebookyada yacnii baraha bulshada muxuu ahay wareegayey waxaan leenahay hirsabeelle shalay waxbay iyadoo dulma ahayd oo aan laga heshiin baa wax mugdiya la dhiso daruufta maalintaas oo ay keentay haddaan dib looga wada hadlin oo iftiin aan looga wada hadlin oo wax la isla ogola ayna ka soo bixin yaanan isku dambaabin laba goboloo deris ahayn aanahayn labadii goboloo deriska ahaydaan ku kala joogaynaa dulmi ma qaadanaysa hiiraan soddon sanoee dulmi gooniya qabtay saddex sano iyo barkaan dowladdii xasan cali kheyr hogaaminaya dulmi dheeriya qabtay lix jeeraa biyobaxa ku soo baxday fataada ku soo baxday shan jawaan oo faaruq ah oo hiiraan abaalgud uga dhigay labaatan milyan oo jawaana u nootiila hiiraan biyaha waa isaga xiri karnay dowladda nacaybkeeda iyo dagaalkeeda waa aragnay tan hadda inay hirsabee la qasto oo xawaadle ay kula dirirto oo mugdi ay cows cowsto baan ka iftiiminaynaa farmaajow ka waantow madaxweyne soomaaliya taa waddanka adigu ma lihid dalkana adigu ma lihid soomaali nala mid ahaa tahay na hogaami baan ku nuri waxaanu haddaad cadaalad aad gobollada iyo shacabka iyo ummadda soomaaliyeed oo mas-uulka aad ka tahay cadaalad haddaad nagu hogaami waayso cadaalad daraad la kulmi aniga intaasaan ku leenahay ra-iisul wasaare cusub waxaan leenahay kii hore hiiraan raad uma reebin dulmigii hore ha raacin kadib toonow ummadda reer hiiraan waa dad dowladeed waa dad dowlad shacab waa shacab masaakiina soddon sanoo soomaaliya ogtaha bay dagaal soomaaliya ina qabinay ku jirtay mid kale u adkaysa mayso waxaan leenahay dadkaas wanaagsan dowladda jecel leega meeshay ka soo aasuusantay ah meeshay cadowga soomaaliya markay soo qaxaan hiiraan ay ku soo qaxi jireen ku tashan jireen ah yaan la beerdaray inuu haqeeda odan idaqabsan qolyahan haqsoor la baxay waxaan leeyahay war haddaad haqsoor oysaan shala markii abgaal iyo xawaalla isdoor ku tashanayeen oo madaxweynahan qaadana caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeen abgaalow qaata ana xawaalla saasaan qaaday inaad leedheen soo markhaati ka maadan haynaha waxaad ku soconaysaan waa dulmi qof waliba meeshuu wax ku leeyaho wax la leeyahay dulmi xamar laga dhoodhoobay oo been lagula wareegay oo joor lagula wareegay ma shaqaynayo mana ka shaqayn doono shacabka beesha xawaadle kor iyo hoos midna loo qari maayo wabilahi towfiiq shirkaas ujeedadiisu wuxuu yahay maaha wax lagu dulmayo waa mid runta lagu sheegayo waa mid danaha ummadda looga hadlayo waa mid wax lagu dhisayo waa mid farta lagu taagayo cid kasta ee wax qaldaysa ama wax dhibayso farta lagu taagayo waxaa la rabaa nin walba inuusan hilmaamin miisaankuu leeyahay cidna aana la dulmin ujeeddadu waxay tahay hirshabeelle markii horeba saluug adag baa laga qabay si adag baa saluug laga qabay ayadoo saluug laga qabo oo loo adkeysa weysan yahay la dul qaatay laga yimid wixii dhacay yaa waxaa timid laba rog
لبرك إن لقى قادة وحيابه العصعصة ملة سبو كيني إيه أمد اللقو مديني إن لقى رارها الكيتين لي من آذنكو وعصود ويا قيبها النبضة وحان لأنهاي هرشبة اللي يان وحلور نبن وحي العصعصة يان لك الدادن يان لك الدادن عدة آن خير كمتلين on rali laga ehayn oo gacanta u taagan tahay gacanta u taagan tahay gadaalna eegayso ka baqayso ha ka waan toobana waxa deeqa waxa reerku rali uga yiina deeqe ha ka waan toobana taas ayaga san leh waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya umadda ayuu mas'uul ka yahay nabadda deeqda ayda la rabaa inuu horseedo Soomaalidu waa saddex فدنا دون دولة جعل هرداي فدنا دون وعلى ربعين وسن راعين دتك الدولة جعل كهيد دولة كنول كهيد دون تسومالي يلي دتك كان إنه سن لايعين الحوين فرماجو دتك كان سن لايعين هرداي عدنا وحمد ديبو عدنا وحمد ديبو إن اللقاء كعين saasoo nabad gelya ku yahay ina laga kicin hoos markaan u soo noqdo hirshabeelle waxba isku darsad tilmaama jiray dibka sabaha jiray wax lagu heshiiyaa jiray meeshii lagu heshiiyay laga soo baadi goobe ahayd geedi fara badan oo wax ku dhismayno wax duminayo in lala gala faraha waa cawaaqib xumo ha laga waantoobo war dadka diriska dhaliya ka dhacayso abtii aysan waay in la isku diraa waana dhibaysa aqli saliimo isku dirkooda badbaadiyaha la yimaadiino qasahan markaan soo noqdo beesha xawaadla waxaan leh ma rabto inay cid wax u dhibto ma rabto niman mateli karin oo tala ehelkeeda ahayno inuu u dhuunto ka dhuuntar ma rabto waa ka soo horjeeda in Soomaalida la noolaatay rabta nabad bay ku baaqaysaa in nabad lagu wada noolaaday raalli ka tah nin afartan iyo shan kiila boqol iyo labaatan kiila looma saariyo nin halay saariyalahaa jiro kaasna in loo caqli celiyaa la rabaa dadku kalama dhamma nidaamka wanaagsan waa kii wax dhisayo kii wax duminaya ma ah xawaadla wuxuu ka soo jeedaa in tuuga u taliso dadan la dirsano u taliyo dadan tala ehelkeeda ahayn oo u taliyo ummadda maanta jirta inuu la noolaado oo wax dhiso oo wax hagaajiyana diyaar u yahay baaqaasan soo jeedinayn oo baaq caafimaad qaba ah oo baaq cidan wax u dhibeyn ah oo baaq wax dhisaya ah oo baaqan wax duminayn ah arrinkaas cid kasta oo arrinkaas aan soo jeedinayaan soo jeedinayna uu taabanayo ha ka qaadata qaybtay leedahay maaha dulun wax ma hagaajiyo qaybta dulunka ha la joojiyo nin walbana miisaanka uu leeyahay waa yaqaan waa yaqaan waxaan rabaa si gaar a inaan u eego dadka ilmaha aabbaha iyo hooyadu ay dhaleen kan ugu yaraa ugu dulun badan aabbahu ka daba qaylinayaa asoo xasarad qabo hooyadana waa ka daba qaylinaya asoo xasarad qabo yarka ka weyna waa ka daba qaylinaya asoo xasarad qabo ma garanaysaa waxa ka maqan si baasu u xeeraansan yahay dadka yaryar karaankurada nabadda qaaliya war nabadda ha la qaato nabadda qaaliya war nabadda ha la qaato nabadda qaaliya war nabadda ha la qaato wabillaahi tawfiiq hirshabeelle shalay xawaadle kuma gelin heshiis madaxweyne markaa joogay ayaa hiiraan gaar ahaan xawaadle dadka xaday dadku xaday ayaa hiiri ayaa shabeellada dhexe kula midoobay heshiis oo hal qodoba intiisa kalena ay dhinneed halka qodob wuxuu ahaa saddexda xilo ugu sarreysa guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saddexda qabiil oo hirshabeelle ugu waaweynu inay kala qaataan halkaa qodob ayay kala saxiixdeen xawaadlana markaa raalli kama ahayn heshiis kale oo buuxaa ma jirin awood qaybsi baarlamaan ma jirin mid golo wasiirra ma jirin midda ciidamada ma jirin
مدى عشورها إيه نظام كقرار دولي جاهم مجرين وحصل لمواد الناين ماشان كسو جينين أرنت على الصحو وحصل يرتي سكلا هدنا مجد لقول السيا مجد وح لقول السينا مرة منه حوالا ما أقوله حوالا وح ديدن هيران وديدي ما أنا أقبله إنه هشيس حلال أو مال عدي لقرا أو عدنا على قد دولمين أو سي عدالة الله قيب صدو مارك تي مامل كاس وحان هين وحوال لاقبالي دونا هما جيران جوغو وحل رادسكا وحان لان ناهي دائر عرباتك جوهر جوغو حكومة ميسانة داد كاد حكومة لهدين ويد ديدي داد كانوا عدالة باي ربان وحي ربان مارك تي ندام حلال هور لسانة يهشيس لقويا هاي باي ربان انتاس وحان لان نمك جوغو جوهر دولة فدرالكا مدحوينه انا واحد ربان انا فرين ودرو مدحوينه حسابك صوماليا هذا الدولت كتاي و 4.5 واحد ليره هذا سيدا سال لغو هشيي مدى دير كدب بربر كدب سام غيب سيدا صوماليا وانتاس افر دبيع شانتان واحد راعي واللمدة سيدا يودي سيهن استيديدو وعيكا ترجمه يسا افر دبيع شان حسابك اهواي حساب دولت نما oo muwaadinka codkiisa inta uu dhiibto madaxweynaha ku doortaa kama jira dalka adiga laga rabay inaad gaarsiido waad ku fishilantay waxaan ku leeyahay marka Soomaaliya 8 gobol bay ahayd 8-4 kamid hadda waa ka maqan tahay dowladada Hargeysa iyo Burco Boosaaso iyo Kismaayo hadda ma xukumo dowladada hoggaanka ka tahay ma xukunta hadda 4 gobol oo kala joogta haddana waxaad bilaawday inaad faragelin ku sameeydo isteediyada oo heshiiskoodii aad ka hoos qaado arrinkaas marka waa arrinkii magacaada dawladnimada ma haysid arrinkii magacaada meeshu ku dhima lahaa weey waxaan ku leenahay marka farmaajo hirshabeela faraha kala bax dadka jooga asa heshiinayo isteedka asa dhisanaya xisaab sax ah oo xuquuq iyo sharci uu ku dhisanaya kala bax haddii kala bixi weeyso hiiraan wuxuu noqon doonaa gobolkii shanaad oo ka baxa maamulkaada warkaas hoos loo sheegi maayo saddex gobol kugu soo hari doontay magacaado dhinto arrinkaas faraha kala bax baan ku leenahay farmaajo waa tala walaalnimo Soomaalinimo siyaasiin mar horaad kala tagteen shacabka kalsooni yar kugu qabay shacabki reer hiiraan arrinka jawir aad ku dhirato kalsoonidu way kala noqdeen intaas aan ku sheegayna horta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegaa farmaajo hiiraan waa laga farmaajeysanay 15 maalmood ka hor wixii ka horreeya waa laga farmaajeysanay laakiin hadda waa laga forjeysanay wallaahi oo billaahi oo talaa farmaajo waa loo forjeysanay dad heshiiyey ayaga wax meel isla dhigtay laba gobol degan walaale ah waxay ku heshiiyeen maanta in meel kaleenta loo raro oo waxaan loo joogin ciyaal suuqnimo kaleenta la sameeyo wax aan raali ka nahay mala waana wax laga gubto waana wax qadiyada diideysa wax islaanimada diideysa heshiiska wuu qoray asoo maqal oo jira asoo muuqaal oo jira asoo siixan u yaala wax qarsoodi ama la awla saluugsanayn asoo saas ah aan saluugsanayn hadan maanta maxaan qabat meeshi ka sii hoos iyo dhulka hoostiisa maano anaga jeer waa ka safri karnaa laakiin wax u sheega sidnada meesha socota xawaadada la masameeyneyse abgaalo adigana gobolka banaadir waa ay rabtaa wallahi oo billaahi oo talaa wax jeer lagu soo celinna gobolka banaadir oo ka qeyqeylinaysa aan rabaa in dhulka lagu daro waxaan leeynaa isgarabsanno walaalayaalo waxaan ku heshiinay aan shalay meel marino yaanan cid anaga na kor iska indir abgaal cismaan iyo xawaad la waadirs intaasoo kilometir dirskiin waxay shalay ku heshiyeen waxaan rabaa inayna cid qodqodo iyo cid meel kale tii ciyaal suuqnimo inaan marnaba lagu dayo assalaamu calaykum wa rahmatullah